بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها شرفت لا إله سبحانه وتعالى دنبي إني دنبي والد كنا دافو ولا لها الموضوع عن رمانته وحكو سابسين هنا أنك هذا النوع حفلة ده عروسك ولا لها سيدة دكتين عروسك وفرحت وأنا لبوقف وإشكال دور تيدتك إسلام مركا أنا وحي الربان إنا إينا ولا شو دكوب بالأبان فرحت لكن نسيب در ولا لها المالمهن عروس يدا وحكو صوبتي وحل إرادة منكراتك وحكو صوبتي دنبي يدا runtii waa calool xumo waana fool xumo in ay arinta caadan oo noqotay in ma taqaana aroosyada Soomaalida ay noqdeen sida kalaabiyada iyo meelaha laga tunto kale oo waqti dambe intay bilaawdaan waqti dambe laga soo buuxo aan haba waqti dambe waxa bilaawdaan laakiin munkarka iyo fasaadka halka ka dhacana ayadana lama xisaabin karo waxa ku jira munkaraad fara badan ayaa ku jira koow aroosyada qaar waxa way rag iyo dumar isku dhex jiraan oo ma taqaana waa isla ciyaara muusigada ayaa isla dhageysta rag iyo dumar ajaanib kala ahna إن أي متقنا ملك وذا كل مان وإسلع عياران وإسلع قب عياران ولا لي الأرنب بنان ماهن وأنا حارنوي دم بجاس إنه حلقو متجستا نار يا لقو متجستا هذا بو حليه إلا بدو قف إسقور سنيسا إلهي سبحانه وتعالى كعب صدا إلهي رالي جليا هل هبين إلهي عردي سحوك أسبنينا وحلقيا ولا ليال دم بجاميش أسكدعو إلا قيامه إنه إن دب صار هذا وحدعي كرت دم بجاس درتيس إن أذقور كنا كقول إسمو إسان وحليه gaar ahaan gabadhu sheegaya walaashayda muslimka ahay ilaahay subxaana wa ta'ala ka cabso naar ka cabso maxaa yeelay aakhira walaalayaal lagu la xisaabtamaya waa markii xigtay waxa la leeyahay arooskan waa gabdhaha bis gabdhaha waxaad moodaaba in aan ay ka dambi lagu lahayn oo ma taqaana intay madaxa qawsadaan oo ay ma taqaana muusig tuntaan oo ay habeenkaas dhan boodboodaan waa ayay ilmahoodi dayacayaan xaas ninkoodi dayacayaan gurigoodi dayacayaan subaxna waxay imaanayaan ayagoo meel kasta jajaban oo burbursan markaas waxa laga yaabaa inay salaadihi ka seexdaan inay mataqaana waajibaadkoodi ka seexdaan waxaa dhici karta in ninkooda ama qofka qaba ama hooyadooda ama waalidkiisa raali ka ahayn waxaa lay walaalayaal waxaasoo dhan khalad ayay yihiin ilaahay subxaana wa tacaalana looga cabsado waxaa kaloo jirta walaalayaal in la yiraahdo aroosyada waqtigay bilaabanayaan dadka qurbaha ku nool ee muslimiinta ah jaaliyadaha kale wuxuu arooskooda bilowdaa galabkii ayuu bilowdaa casarkii ayuu bilowdaa saddexda galabnimo ayuu bilowdaa ugu dambeyn tobankoo lagu kala tagaa laakiin aroosyada soomaalidu waxay bilowdaan kowda ayay bilowdaan labada ayay bilowdaan waxayna dhammaadaan toddobada aroornimo ayay dhammaadaan ilaahay baa inagu dhaarshay waxa noocaasoo kale ah waxaa la oran karaa waxaa la oran karaa ma waxaa la oran karaa aroos baa la oran karaa waxaasoo kale walaalayaal ceeb ayay nagu tahay waxaa kuu sii dhareen dhaqanka islaamka laga tegay waxa weeye walaalayaal gaalada ayaa lagu dayanaya faraanta ayaa la isu gelinayaa faraantiga walaalayaal waa dhaqanka kristanka weeye islaamkana ma taqaanaa jid kuma lahan waxaa kaaga daran ninkii ayaa wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisii xaaskiisii oo qaawan madaxii xataa haba qaawanaade xaalkaas dhan ayaa u qaawan markaas waxaa lala wareegayaa internetkii meel kasta la soo gelinayaa kaaga sii darane walaalayaal keeg ayaa la jaranayaa oo afka la isu gelinayaa kaaga sii darane biyaha waxaa loo cabayaa sida gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum waxaa kugu filan in aad mataqaanaa gaalo aad isu ekaysiisid dhinaca kale weydii weli ma aragtay gaal oo sida muslimka isu aroosaya isu aroosa waxaanu leenahay farxaddiinoo siyaalo badan ayaad ku muujin kartaan midda kale kharashkan aad ku isticmaalaysaan walaalayaal naftiinooga faa'iideeya ku soo xajiya ku cumraysta ku safra waalidkiin oo baahan oo laga yaaba afrika inay joogaan oo hooyadaa laga yaaba maanta inaysan guri haysanin oo ay mataqaanaa baax hoos jiifto ama ay dhibaataysan tahay ama aabbaha sidaasoo kale inaad maanta hal habeen aad $20,000 $10,000 $5,000 aad gubtid ma kula fiican tahay walaalayaal minala fiican tahay walaalayaal waa maya ugu dambeyntii dadka waxaan leeyahay dulmiga ha ku taageerinina qof walba haddii la yidhahdo war joojiya arooskan aan mataqaana habeenmarka la dhigayo dadku way joojin lahaayeen midda kale qofka ka qayb qaata asagana oo kharashkiisa ku bixiya ilaahay subxaana watacaala uu weydiinaya waxaan leeyahay walaalayaal waxyaalaha noocaas oo kale waa dhaqan xume dhaqanka islaamka loo soo laabto aakhiru zaman ayaan joognaa aniga meli bini aadan baan nahay waanu wada gafaynaa qof walbana gafkuu ka dhici karaa laakiin qof walba ogow wixii aa kasbatid ayaa lagu weydiinayaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dhaqanka wanaagsan nagu hanuuniyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa weydiisanaynaa lamaano kastoo isguursanaya inuu kheyrka waafajiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka isguursaday iyo kuwa isguursan doona inuu ilaahay subxaana wa tacaala farxad waarta iyo mataqaanaa isku waaraan oy wax fiican kala helaan walaalkii naasir cadceed oo leh xasuusnaada markaa isguursanaysaan wanaagga ha ka tegina wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu